بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن ما أنت تاريخ تهي صدق بشا سدحات ومالين تاريخية ومالين خنتي لديه كرو ددال مردلة أي وجه سيكو باتسوغ بقبوبي كاسو هاد بيو اقستي وحكا بدل كدستور وحاد اكتهين دستور كاكو ملغات كهين ولي كجرا قبيا قرال لوغا سارة يوكو ملغات نمادا يدا او مروال با دستور كو يسوب بدلي دونو حالة نلوليت كواقعيغا مصلحة دا شعب كصوماليات sidoo kale waxaad ogtihiin dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo aasaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay. Dastuurku sidaad ogtihiinba waa heshiis mabda'iya, laakiin waxaa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka kolka loo baahan yahay oo shuruucda la soo saaray ee dalku u baahan yahay oo dhan dhammaantood waxaa bays u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koowaad ay laga heshiyay. Laakiin waxaa la faahfaahsanaa in lagu soo saaray xeerar sida ogtiin cutubka afraad hadda sida faahfaahsan afarta cutub ee ugu horreeya sida faahfaahsan ee looga hadlay waxyaalo badan oo kamid ah waxaa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doona golo. Saa darteed marka dadku hadday u qaataan wax walba walawal wala akhiru in la yiriyo lasoo gabagabeeyey lama soo gabagabeyni wax walba waxaa lagu heshiiyey waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurku uu bays u noqday. Xeerarka kaleete lasoo saari doonaa inay noqon doonaan faahfaahimihii, hadday noqoto xeerkii doorashooyinka, hadday noqoto xeerkii axsaabta, hadday noqoto xeerarkii ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda. Saa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira in qaybtii ugu horreysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay, isagoo cutubyo badan dhiman yihiin, cutubyadaasna uu dhammaystiri doono 11 cutub ee dhimanna inay golayaashu dhammaystiri doonaan. Shicibka Soomaaliyeed waxa uu sheegayna waxa wax lagu dhameystirayaa inuu yahay afkaartooda, maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin. Oo runtii saad ogtihiin dastuurkani anigu waxaan kasoo shaqeeyey baarlamaankii 9aad, 10aad iyo 11aad labadii horeba wuu suurageli waayey waxa uu leeyahay baarlamaanadii ka dambeeyey. Laakiin nasiib wanaag baarlamaanka 11aad inaan qayb ka noqdo isagoo ka shaqeynaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Oo runtii cid kasta oo qayb ka ahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheeli tirto. Waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax ka bedel lagu samayn karo, wax kasta oo loo arko inuu naafayn karo mustaqbalka Soomaaliya. Saa darteed marka qofku intuu wax kale isku xiijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolkaa u arka inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana inuu halkaa ra'yigiisa ku cabiro. Dastuurkana waxaa looga shaqeeyay 4 cutub si daahfuran xaqiiqatan oo muddo 2 bilood ku dhawaayay doodiisu socotay. Maantana qaabka loo ansixinayay qaab aada u daahfuran, tiro aada u fara badan ay joogtay oo labada aqala runtii haddii la oran lahaa waxbaa la isku qaadayna way kala codeeyeen labada gole, iyaga oo mid walba si madax banaan ugu codeeyey si dhammaystirana loo soo dheeli tiray. Qof kasta oo ka qaba muxuu ahaa Soomaali waan garanaynaayo duleele wax ka egama waayaane xildhibaanadii saxay iyo qof walbana waxay noogu jiraan. Waxaan ku faafin karnaa bejajka golaha, waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed si niyad samaya oo aada u wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo
وحكا بدل كافر تعتب ايوه الرئي دستوركي كميل قاعد كا لغو سميه وان السود وين هينا